gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya shiqaadan maxamed nuur shiqaadan madooba ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeeda isagoona ugu hambalyeeyay curashada sanadka cusub ee hijriyada waxa uuna gudoomiyaha qoraalka soo baxay u dhignaa sida tan waxaa sharaf iyo anigoo ku hadlaya magacayga magaca xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in aan idinla wadaago hambalyo ku aadan curashada sanadka cusub ee hijriga oo ina xasuusinaya hijriyadii nabi maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ha aatee isaga oo ka haajiray maka una hijrooday oo tagay madiina waxa uuna ka hijrooday dhibaatadii gaaladii reer quraysha oo damacsanaa inay dhibaateeyaan rasuulkeena maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee hase ahaatee ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka indha tiray oo ka badbaadiyay dhagar kasta oo ay damacsanaayeen lana damacsanaayeen nabigeena maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee sidoo kale waxa uu gudoomiyaha uu hambalyo taal la mida u diray wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dunida ku nool isaga oo ka tahniyadeeyay curashada sanadka cusuuba ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya shiqaadan maxamed nuur shiqaadan madooba ayaa guud ahaan islaamka iyo shacabka soomaaliyeeda waxa uu u rajeeyay in sanadkan cusub uu noqdo barwaaqo iyo horumar waxa uuna ummadda soomaaliyeeda allah ugu baryay in uu ka dulqaado abaarta iyo dhibaatooyinka amniga ee dalka ka jira mareen cali nuur maariza CBA TV Muqdisho.